magaca maxamed cali bal iga horan maxamed maanta farxadaada qalinjabinta dugsigii hooseaad dhexaad dhammaynaysaa bal farxadaada iga sheekee wallaahi waa farxad I'm proud of myself sanadkan waxbarashadaadu sanadkii hore ma ka duwanayd maxaad ku jeclayd maxaadan ku jeclayn ha guriga is easier because like guriga like saacadar baa soo kacaysaa saacad waa jeel like you can do it schoolkan like you have to do it in time like when I miss like waqtiga ha anii maxaa u jeclahay inaan schoolka ku barto ka saaxiibaasha istaa schoolka waa farxad wax kasta adiga magaca mucaad maxamed mucaad maanta waa qalin jabisay bal farxadaada iga sheekee ma ka yaabi kar farxadiida ya ma ka yaabi kar farxadiida aad u faraxsan tahay ardayda saaxiibada ay adigu kula qabin jabin laakiin sanadkan guriga waxa lagu baranaya waxbarashada guriga iyo ta iskuulka tay adiga jeclaad tii iskuulka sababta kii iskuulka ka fiican kii guriga kii guriga ku dhex jira maanta oran baa meeshaan class galeysaa oo socsoconaysaa abshir cali maanta waa qalin jabisay middle schoola ka baxday bal farxadaada iyo dareenkaaga iyo sidaa u aragtay iga sheekee maanta waan faraxsan yahay kas maanta iskuulka igu dambaysaa waan qalin jabiye halahaasaan ku faraxsan yahay marka halkan ka tagto dugsi sare aadi doontaa bal iga horan waxa ka rajaynaysa dugsiga sare insha allah college rajaynaa inta aada PSEO haduu ilaahay ii qoro marka aad high schoolka dhamayso maxaa rabtaa inaad noqoto doctor aan isku dayo doontaa yes waxa iga warantaa sanadkan COVID-19 coronavirus ay imaaday dadka waxaa la dhahaa guriga waxa lagu barto iskuulka ma la imaanaynin adiga inaad guriga wax ku barato iyo inaad iskuulka wax ku barato kee jeclaa you know it's the same iskuulka bugyaalaan ku aqriyaa gurigana bugyaalaan ku aqriyaa so iskumad waaye marka hadda in la dhaho laydii sameeyo qalin jabin oo maantay halkan laydinku sameeyo sanadkan cudurku markuu jira masdhahaysan waa qalin jabin doontaa wallaahi covid aa dhaca hadduu covid dhacan lahayn waxaan oo dhan faraxsan lahaa ba ilaahay aan u qoray bal iga horan maanta waa qalin jabisay bal farxadaada iyo qalin jabintaada iga sheekee waa farsana maxaa intaa iskoolkan qalin jabiya ilaa six grade jooge baa waa iskool fiican waaye alxamdulillah and I'm happy intaa qalin jabinaya meeshan iga horan bal marka sanadkan cudur COVID-19 laha imaaday guriga waxa lagu baranayay markaa guriga joogtay qalinjabin waxaa la dhahay maba dhici doontay waxba noocaasaa laga fakeraayay marka had in qalinjabin la idiin sameeyey sidii horabay oo loo qalinjabinaysan ahaanine sida aad arintaas u arkayso markaa six grade ku jiray markaas maxaa sug jiray magacaygiisa daa qalinjabinaayo laakiin maumaleyn intaa qalinjabin laga alxamdulillah waa qalinjabina maanta waa ku faraxsanahay su-aashaan dadka dhan waa weydiinayay I know qof jecel male COVID-19 iyo cudurka nobody likes that but guriga inaad wax ku baratid oo guriga iska dhex joogtid iyo inaad iskuulka imaato oo iskuulka wax ku barato adiga shakhsiyan tee ku fiicnaed iskuolka ku fiican maxaa lahaa like it's very confusing markaad guriga joogtid qof macalin ku saacida male laakiin markaad iskuolka joogtid macalinyaasha dhan aad joogaan ku saacidi karaan magacayga waa cabdifataax cabdiraxmaan sheekh xuseen iskuulka waxaan ka ahay principal ku-xigeenka iskuulkaan ahay bal waxaad iga warantaa sana dugsiyeedkan soo dhammaaday waxbarashadiina siday ahayd qaabkad caruurta wax u barayseen maadaama cudurka COVID-19 u yimid waxbarashadeena markii hore waxay nogu bilaabatay si caadiya iskuulka waxaan furnay September laakiin bishii March baan waxaan bilownay waxa la yidhaahdo oo distance learningkii marka runtii waxay ahayd challenge dabcan hadda shaqooyinkii iyo meelihii qaar dib baa loo furay waxaana taasi keentay inaad qalinjabin samaysaan caruurta halkan qalinjabintu ay ka dhacayso bal iga waran qaabkan qalinjabinta iyo sida ay caruurtu aada shahaadooyinka u siinayseen runtii caruurta waxaan go-aansanay maadaama ay 8 sano qaarkood nala joogeen ay 9 sano aan dhaho sababtoo qaar baa kidin gaardan halkan ka bilaabay 8 grade bay uga baxeen marka waxaan samaynay waxaan go-aansanay inaana caruurtii 9 sano nala joogtay aana shahaada la-aan dhigin waadna ogtahay oo hawsha jirta sidii normalka ad uma garaajo garayn karaan marka waxaan samaynay waad ujeeda maantay caruurtii waxaan samaynay inay isu jirsadaan 6 feet waa dadaal runtii waxaan kaloo samaynay inay qof cunug kasta u xiran yahay maaskiigan u gashan yahay waalidkiina
laga fogaado iyagu maadaama iskuul ka yimaadeen isla isaagaan masuuladana laga wada qaado marka si fiican bay u dhacday alxamdulillah marka dareenka waalidiinta iyo ardayda markii la yiri koofida lama tuurayo qaab noocaan ahaa loo qalin jabinayaa qofyaanu qof salaamin dhankooda maxaa dareenkooda sidu ahaa dareenkooda aada buu fiicnaa sababtoo ah waxay og yihiin iskuullo badan oo magaalada ku yaala Rochester inaan laga qalin jabin marka dareenkooda aada buu fiicnaa aada bay ugu farxeen hawshan qabanay maasha allah haddii aad bigjar guud iga siiso dabcan inkastoo cudurka COVID-19 aanu dhammaanin haddana si tartiib tartiib ayaa wax walba usoo noqonayaan maxaa idii qorshe ah sanad dugsiyeedka soo socda qaab noocee baa doonaysaan inuu iskuulku furmo waa su-aal fiican weye horta haddii aan vaccination la helin normalkii lagu noqon maayo sidoo hore wax ahaan doonaa ma jiraan July 15-keeda baan waxaan u ballansannahay ballan MDE-da Minnesota Department of Education-ka iyo iskuulladan ashur isugu nimaano oo Zoom meeting ah marka waa arki doonaa in bal waxay yidhaahdaan waa arki doonaa insha allah haddii ilaahidmo laakiinse waxaa shakila'aana inaanna sidoo hore ku noqon doonin qaar waxay leeyihiin 50-50 ha laga dhigo matalan glaaski 25 student fadhin jirta 15 13 ha laga dhigo ardaydii maalinna haaf yimaadaan maalinta ku xigtana haaf kale ha yimaadaan marka insha allah screen be challenge laakiin waa arki doonaa insha allah aad mahadsantahay maxamuud ruuxii marsoo dayaa indhahow dilaacsho laga wada dab qaato lagu dirsadaanahay ilays aan dammayno dunidoo dhan ifiyo ruuxii marsoo dayaa indhahow dilaacsho laga wada dab qaato lagu dirsadaanahay marna hogol dayso duufaano wadino dhulka daaqsintiisi dib u soo abqaasho deegaan san curiso lagu dogsadaanahay marna hogol dayso duufaano wadino dhulka daaqsintiisi dib u soo abqaasho deegaan san curiso lagu dogsadaanahay marna hogol dayso duufaano wadino dhulka daaqsintiisi dib u soo abqaasho deegaan san curiso lagu dogsadaanahay marna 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 damal harweyno xilliyada diiraacdiyo dayrtiyo xagaayada duugoobina aabido dadku aanay hurino dugsi laga helaanahay laga helaanahay marna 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 damal harweyno xilliyada diiraacdiyo dayrtiyo xagaayada duugoobina aabido dadku aanay hurino dugsi laga helaanahay laga helaanahay
dhanka sahambaan darbanaha u fuulo dhulkan daaqsintaydii ilaa maadul iyo hoos darsaya xogtiiso dhulanka sahambaan darbanaha u fuulo dhulkan daaqsintaydii ilaa maadul iyo hoos darsaya xogtiiso badihii sadihin baan daalacanayaayo buuraha ku dayrane wabiyada dilaacshiyo dooxooyinkiisaan duug baadhayaayo badihii sadihin baan daalacanayaayo buuraha ku dayrane wabiyada dilaacshiyo dooxooyinkiisaan duug baadhayaayo awada dushaydaan dayayaa hubsiimo waxaan dacalladoodii iyo dagaalkooda miira dayaxyo cadceedo waxaan door ka filayaa inaan degi karaayo inaan degi karaayo awada dushaydaan dayayaa hubsiimo waxaan dacalladoodii iyo dagaalkooda miira dayaxyo cadceedo waxaan door ka filayaa inaan degi karaayo inaan degi karaayo durdurkii aqoontaan darayaa wadaanto dada soo koraysaan u dambarin kaskaygo durdurkii aqoontaan darayaa wadaanto dada soo koraysaan u dambarin kaskaygo qalinkiiyo dawaadaan ku dagaal galaayo dawankayga baaqa danankiisu danankiisu waa caan aqoontaan darayaa wadaanto dada soo koraysaan u dambarin kaskaygo durdurkii aqoontaan darayaa wadaanto dada soo koraysaan u dambarin kaskaygo qalinkiiyo dawaadaan ku dagaal galaayo dawankayga baaqa danankiisu danankiisu waa caan